dadaal badan waa la muujiyay, waana isleeyahay muddo fiican way haystaan. Haddii siyaasadda aysan isbedelin ama maaragtay danaha ay leeyihiin shakhsiyaadka oo weliba aan xishoonaynin, waddankan inuu gadaal aado marnaba annagoo dhallinyaro ah waxbaan kusoo barannay, heerkaana kusoo gaarnay, waan ku shaqaynaa. Ilmaheennii inay maaragtay sidii annaga aan 1992 wixii annaga nagu dhacay inay ku dhacaan ma rabno. Waan xasuustaa runtii, markaan xasuustana runtii ma aamusi karo, because waxa waaye wixii lasoo maray iyo maaragtay iyo diyaaradihii korkeena marayay iyo waxyaabihii magaaladii holcaysay iyo annagoo gacanta nalahaayay, wax badanaan xasuusanaa. Marka waxyaabahaas maskaxdeena weli way ka guuxayaan. Inaan gadaal u laabanana marnaba ma suurtagalayso, mana aqbali doono. Waxaan isleeyahay marka baarlamaanka soo bixi doona iyo kuwa maaragtay soo baxayba aan kula dadaarmayaa ayaa ah in qurba joogta dadka ka yimaada runtii waa dad wanaagsan, laakiin ilaa iyo xad bal maaragtay ha la fiiriyo, sababtoo ah qofka haddii waddankan uu ku barbaaray, waddankan ilmihiisa degan yihiin, waddankan maatada maaragtay ay isku jirta wada joogaan, waddankan hooyadiis iyo ayeyadiis iyo maaragtay abshaxankiisu ay joogaan, waxaan dareemayaa inuu ka xoogaa culays ku tahay inuu xabad ka rido. Laakiin haddii kursi besi la fiiriyo, runtii wax badanaa halaabaya. Marka dadka qurbaha oo ka yimid ama maaragtay Soomaali waaye, Soomaali maaha madhahay, laakiin ugu yaraan un maaragtay bal priority hala siiyo ama maaragtay mudnaanta koowaad hala siiyo dadka waddanka maaragtay weli wadaan ka bixin, baasaboor ajnabi wadanin, sababtoo ah qofkan baasaboor ajnabi markuu wato wuxuu u adeegayaa dhowr ujeedooyin oo maanta la arkayo iyo kuwa aan la arkayninba. Waddankeenana ma gaarin heer maaragtay waxaas uu soo bixiyo oo maaragtay intelligence-geena iyo haddaanba nabadiidkiiyaan maaragtay aan ku mashquulsannahay. Marka runtii waa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan in waddanka horey u socdo. Aad aan ugu xumahay in maaragtay shakhsiyaad maaragtay lagu duulo iyadoo awood loo leeyahay maaragtay in maaragtay weli ay waddankan dhinac ka haystaan dadkii nabadiidka ahay oona ognahay sida ay shacabku u xasuuqeen. Aad aan u mahadsantahay, Cabdikariim.